waxaa magaalada Gurceel iyo weliba guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka galmudug maanta ka bilowday qaadista imtixaanka fasalka 8aad oo ay qaadaysa wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka galmudug. Waxaana Gurceel ay ka mid tahay magaalooyinka ay gelayaan ardayda ugu badan imtixaanka fasalka 8aad, waxaana sanadkan Gurceel ka gelaysa 1,001 arday, kuwaasi oo la rajeynayo inay sanadkan u gudbaan fasalka 1aad ee dugsiga sare. Waxaana ardayda Gurceel ay imtixaanka ku gelayaan ilaa iyo weliba 5 xarmood, kuwaasi oo loo diyaariyey in lagu qaado imtixaanka fasalka 8aad ee dugsiga dhexe. Waxaa imtixaanka daahfuray agaasimaha guud ee waxbarashada degmada Gurceel iyo gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalim, iyagoo ardayda u rajeeyey inay imtixaankan ka keenaan guulo waaweyn, islamarkaana kaalimaha ugu horeysa ay ka galaan imtixaanka fasalka 8aad oo ay qaadayso wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee maamulka galmudug. Waxaan u joognaa furitaanka imtixaanka dugsiga dhexe degmada Gurceel. Runtii waxaan martin oo ah gudoomiyaha degmada Gurceel oo la rabo inuu imtixaanka xarig jaro. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo gudoomiyaha si imtixaanka noogu furmo. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, kormeerayaasha, askarta, dhammaan guud ahaan shaqaalaha ka shaqeynaya imtixaanka dugsiga dhexe fasalka 8aad. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kormeerayaasha imtixaanka gacanta ku haya iyo dhammaan ardayda gelaysa imtixaanka. Waxaan rabnaa ardayda inaan kula dardaarano inaad niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo kalsooni aad ku gashaan imtixaanka. Runtii dee guushu waa kalsooni, marka waxaan rabnaa inaad kalsooni qabtaan, dadaalkiinana aad muujisaan si kalsoonina aad ku gashaan imtixaanka. Mar kale waa mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa in ardo gaarayso ilaa 5,000 arday oo guud ahaan galmudug ka gelaysa maanta imtixaanka ay Gurceel tahay iyaduna qayb ka mid ah ardayda u fadhisa, oo 1,001 arday ay maanta Gurceel ka gelayso, ilaa 5 xarumoodna uu ka dhacayo ama ka qabsoomayo imtixaanku. Marka waxaan leenahay ardayda, dadaalan u rajaynaynaa, imtixaankuna waa noo furan yahay degmada Gurceel, oo maanta aan joogno tiimka kormeerayaasha ee meesha joogay hawsha gacanta ku hayaan. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. 4 berri oo imtixaanku socdaana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa si habsami leh oo wanaagsan inuu nagu soo gabagaboobi doono insha allahu tacaala. Ardadana guul iyo farxad baan u rajaynaynaa. Marka aad aad u mahadsan tihiin tiimka gacanta ku haya imtixaanka iyo kormeerayaasha iyo tiimka ka shaqeynayana. Waan ku dhiirigelinaynaa hawshiina, waxa u shaqeynaysaan waa dadkiina, waa ubaxii dalka. Runtii dee dhalinyarada maanta waxbaranaysa ee fasalada fadhisa, marka bacdanba waxbarashadii aad ka shaqeynaysaan waxaan idin leenahay idinkana waa ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad shaqada qaranka aad qaybtiina u haysataan. Marka guud ahaan reer Gurceelna waxaan u rajaynaynaa guul sanadkan sanadka ku xigan. Intaan in ka badanaa rajaynayaa inay imtixaanada soo fadhiisan doonto, waxbarashadana lagu sii dadaali doono haddii Ilaahay yiraahdo. Gurceel waxa ay ka mid tahay magaalooyinka sida xawliga u koraya dhanka waxbarashada, waxaana sanadkan Gurceel ay tahay sanadkii ay u fariisato ardaydii ugu badnayd ee gelaysa imtixaanka fasalka 8aad ee dugsiga dhexe. Waxaana sabtiga soo socda la filayaa in magaalada Gurceel iyo weliba guud ahaan dalka laga daafuro imtixaanka fasalka 4aad ee dugsiga sare.